مدحويني هوري سوماليا شيخ شريف شيخ أحمد أيامان تسوين لوغو سودو بيه مقالة دا مقدشو وربعين تاسي وحا مقالة دا مقدشو نوغو سودري وريهنا عبدالرساق سمير عبدالرساق عمر شيخ شريف شيخ أحمد مدحويني هوري سوماليا هنا مشرح حميلة قران ee sanadka labada kun koob iyo labaatanka ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday dawladda federaalka Soomaaliya ee waliba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa ka soo galbiyay garoonka diyaaradaha Aden Cabdulle Cismaan marti sharaf ballaaran ay ugu horeeyaan mas'uuliyiin ka socota dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo loo soo galbiyay xarunta xisbiga himilada qaran oo ka degan yahay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya halkaas ay ku sugeen shacab ballaaran oo ka soo qayb galay soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa shacabkii ka soo qayb galay soo dhaweyntiisa madaxdi kala duwanaa uga mahadceliyay sida ballaaran ay u soo dhaweeyeen dhanka kale qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay maanta soo dhaweynta ballaaran ee Muqdisho loogu sameeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ka hadlay dareenkooda arbil caalamiin salaatu salaam ala rasuulillah magacay waa Cabdiweli Xirsi Cali waxaan ka mid ahay taageerayaasha xisbiga himilada qaran gaar ahaan waxaan ka mid ahay guddigii abaabulka oo ka shaqeynaya waxaan ka mid ahaa guddigii abaabulka oo ka shaqeeyay soo dhaweynta madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynaheenni hore haddana ah musharaxa xisbiga himilo qaran si fiican ay u dhacday soo dhaweynta waxaan ku soo dhaweynay hoygiisi si fiican ay u dhacday soo dhaweynta Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxaan ku xusuusanahay waxyaabo aad u fara badan waxa ka mid ah hadii aan hal iyo laba ka taabto waxyaabaha ku xusuusano Sheikh Sharif wuxuu ahaa madaxweynihii dawladda Soomaaliya ka saaray kumeelgaarkii nooga dhigay dawlad federaal wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay doorashadii lagu qaban jiray wadamada dibadda ah sababay in lagu qabto magaalada Muqdisho aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waana bogaadinayaa dhammaan waxaa ka soo qayb galay bulsho badan oo kala yimid degmooyinka oo dhan aad iyo aad ayaan u faraxsanahay 25-ka Abriil waa maalin ugu weyn insha allah ilaahay duu yiraahdo waana ka sii qayb gali doonaa shirarka iyo shirarka la mid ah insha allah maanta waxaad u jeedaa dad aad u badan oo shacabiyeed ah oo aleerada u heelan oo u dhiiran oo waqtigooda u huray soo dhaweynta mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa dhammaanteenba maanta farxaddeenna ma la soo koobi karo reerreenta iyo tabasleenta aad iyo aad waxaana joognaa hoygii xisbiga himilada qaran ama xafiiska xisbiga himilada qaran Samir Cabdirasaaq Umar wararka telefishinka CNA magaalada caasimadda Muqdisho